Facebook. اسكو سارورة شعب كي عاشقة شعب كي عاشقة اسكو سارورة كيلك أوكرا ما تفسني الدنيا دا كيلك أوكرا هاي من هدي عليكم السلام عليكم شاكر من حالك دمي جبرت لعق ملو أروري مصة أفكلا يقول ما يسمى قال كان سلام أو ما شاء الله قدر يا دلما سلام عن هوا الأصوم مرينا يا waxaan leeyahay ilaah kula garab gala adduunka iisu maahane waxaan ka codsanayaa inta daawanaysana inay wixii xaalmarin oo lacag soomaali weyn inay u aruuriso oo lagu siiyo fadhigeeda dhibkaasay uga meerato waxa aad awoodiin oo lacag ah inaad inta u aruurisiin meesha joogto ugu geysiin dadka cibleen dibadda ha la keeno dadnaceleyn dibadda waxaa laga yaabaa inuu eeda ay ku bedelmato mase dhaqankeeda marka haddii meel ka mid a magaalada muqdisho anywhere gobollada adresska haddii loo bedelo I think she gonna be okay mafahant waxaa kaloo ka codsan lahay dhakhtar maskixiyan inay gabartaas la kulanto oo dadka maskaxiyan dadka kula hadlo la hadlo la sheekaysto marka dadaa qabiilo iyo waxyaalo kale u kala bedelaayo sheekada laakiin ma taagno hadda sheekada sidaas waxaan dhihi lahay insha allah inay lacag badan loo aruuri doono oo lacag inteeda la eg meel kasta oo ay ka joogtana waddanka soomaaliya adreska haddii loogu bedeli karo I will be happy for it mafahanti qofka muduu meel ku dhibtoodo uu laga haajiraa mafahanti meel adres kala la aada anakana waa dadaaleynaa insha allah dibadda waxaa laleeyahaa fasahaad waa dibadda marka hadday dibadda ayna heli karin waa inay xataa gobolada soomaaliya meeshay doonta ahaato in loo bedelo waxaa lagu hay caawa meesha sii jeesa hal mar Urgaga okora kuma eksade adiya da Facebook jumaa waaye maxaa la haya wii ko hana so mare dibaateysan ilaahay aan hadda sidii la sheegayo waxa way soo dhamaanaya la yiri samayti hadda onda bahanda marka maxaa lagu haya facebook wax baara oo kale sidee soomaalinimada u weyneen maxaa u weynaato af kale yaa lagu ekeenin waxaan dhihi lahay soomaalinimada sideeda ha noo ahaato gabarta meel ha la geeyo gobollada soomaaliya meeshay doonta ka mid ah ha ahaato haddii kale waxaa lagu leeyahay qabiila ugu rinjisay waxa oo gobola u tilmaamto keliya marka ani waxaan dhihi lahay anywhere soomaaliya haloo geeyo gabarta see loo helo ha laga dhaafo dhibka ha laga dhaafo cayda ha laga dhaafo waraysiga badan iyo dhacdadii xanuunka badan in la weydiiyo maanta dhan dad sawiro ka qaadanaya jiraa liyaha oo meesha ugu tagaan maanta dhan isku sawiraayo dhibaato waxaan eeli u geynaynin mafahante marka waxaan jeclaan lahaa inuu gabartaas qofaan caawinaynin qof kale inuu u tegin mafahante qofka dadka jecel dadka inay ku digtaan dhibaatada haysata waxaan ku codsalaa inay ka dheeraadaan gabartaas inta soomaaliya caawisayna hortooda ka helayaan inta caawi doontana waxaan leeyahay waxaa kaliinkii waxaa lacag aad awoodiin aad u diri kartiin haddaad haysatiin
Soomaalinimo magac Soomaalinimo darteeda uu dira uu geeya maaragtay meesheed uu geeya ayda gacanta ka saara yaanila dhexaynin ayada iyo idinka dadaa ka faa'iidaysanaya mafahanteen inta qatarna inta laayti maada xaal ku dhilahay shaqeysha kamerada waxaan rabaa inaan ka noqdo dadka kamerada caanka ku eh haddaad fanaan aragteen haddaa weli aragteen haddaa wax walba aragteen aan waxa ah qof kamerada caanka eh oo rabto inay caan ku noqoto kamerada inta iska daydaysan an waxaan dhamay ka fanaan aan dhahay iska day yuu muuli yilla soo haysi kare Oday, ay, kuso libiste kamro so kate. Ay, sikara, warmo ye sikara. Ani hada lego moro su doba ye sa ispa amra. Marika kamro la ma ispa amra. Life ka anta. Qofka hin sikirna iga daran oo kamro la kaini. Fananta. Laha, ani go haa kamro. Lestaan dadka ka caawiya Halina saaxiibo ku salaama banaan marka boqol ba facebook isdhex ordaysay kala jooga kala qabta kaamiristaha weyn waaye wixii dacwaa kaamirada anaa xalidahay igu soo sheega qofka kaamira soo istaagi kari aniga ii imaato awdii onda kaamira ayga u samaynaya anigana waxaan caan ku ahayn kaamirada I love the night oo kaamirada loo dhihi karaa fanaanka kaamirada kagshibo adig fanaanka kaamirada inkas aad ma lahan waxa jiraydii ku jiray inta ka fanaanka kaamirada YouTube la igiliyo waxa ku leeyahay please adiga YouTube waxa ku faa'iideys ma qaano aad u gelinays dadka Facebook ee aad u tala galay ani YouTube wax ma soo giliyo dad baa ku shaqaysta Facebook geega halkii video soo dhigo YouTube u qaadaayo kaaso waa lagu qaban doonaa flash la gali doona ina adeer taa la gali doona ina awooga la gali doona awooga kala si gali doona asoo rabin la gali adoo rabin waa lagu gali doona wala kala YouTube ka kutita YouTube ku amel oo galo oo kamera eh wax ay mu arko qan kamera u soo istaagi YouTube ku app ii kenayo waa meel marka ninka YouTube igiliyo lugaha ku jab lugaha iyo gacmaha aad ku gelinaysa YouTube ani kamera na Facebook waa YouTube dadaa ku shaqaysta podcast ni lacag isu celiya wa aniga iga la tirsan qaada video YouTube ka dadka diinaa ifaan salaam ali wa salaam saaxib marka sare Facebook aniga Facebook ala daa ma sim Facebook not YouTube I don't put in the YouTube in the video that person is around I can feel it now he's around watching my move everything
I'm telling you, you are motherfucker. I am Facebook. I'm not a YouTuber. You can tell. I am my home Facebook. I'm gonna go to the toilet.